for Garissa Township. We had four candidates who were duly nominated and fully participated in this process. They include one, Adan Mohammed Abdullahi. Two, Twale Adan Barre. Three, Malim Farah. Four, Mohammed Abdi Yare. In total, Garissa Township has close to 54,000 registered voters. And the total, the four candidates garnered together today is 38,073. Aggregating that per candidate's achievement, Aden Mohammed Abdullahi managed to score 135 votes, followed by Mohammed Abdi Yare, 454. So from these figures, the rest were between two cadets, Duale Aden Barre and Mali Farah. Mali Farah garnered 14,897 votes. The winner, who is also the leader of majority in the former parliament, managed to score 22,000. The winner, Twale Adan Barre, scored 22,587 votes. The position secretary officer hereby declares Duale Adan Barre of ID number 12602 41 has been duly elected as a member of National Assembly for the Garissa Township constituency in the election of 8th of 2023. وعن مهات وين وقالنا يا جدك حدود جدا إيو دور سنة حدود جدا ودنك كينيا أو دور سنة بتجلية عدالة هو قبتين ودنك إيه دك مدن جارسة تاوشيب وعن مهات وين وقالنا هو يوينك طالي يرادا علماء ودينك قنع ستادا أقوين يهانك مرسة دهات دب إيسو دورتين أيكو فيرينين قبيل أيكو فيرينين دين أيكو فيرينين هذا مرد عالم مديري هاي مقامي هاي معسي هاي من مدوي هاي يقصوا دورتين وعقبت كيجة يمدين تا
umadda oo aan ka shaqeeyo maadaama aanay xilibaan ay Soomaali weyn iyo dad u dhashay jinsiyo fara badan ay soo doortaan. Waxaan mahad celinaa hooyooyinka Gaaris oo waqti kasta ii heliyaan, khaasatan hooyooyinka suuqa weyn ee suuq Mugdi. Waxaan ayagana si caadi ahan u xusayaa culamaa u diinka magaaladan oo ila shaqeeyeen oo madaaris fara badan iyo masaajido fara badan 10 sano aan soo dhaafnay ay igala shaqeeyeen. Waxaan mahad mudan dhallinyarada iyo aqoonyahan fara badan oo u dhashay bartamahan magaalada Gaarisa oo adduunka meelo fara badan ka shaqeeyaan, Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania, Yurub ilaa Maraykanka, oo waqtigooda iyo xoolahooda soo hureen inay ii codeeyaan. Ayagana mahad weynaan u celinayaa, mahad waxaan u celinayaa xisbigeyga iyo madaxweynaha iyo oo ah guddoomiyaha xisbiga annaga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo waqti kasta garab istaagay, iyo bulshada xisbiga Jubilee xildhibaaninteeda iyo senatarada iyo gobanada oo muddo 4 sano iyo bar aan hogaaminayay, ayagana oo garab istaageen ayaan mahad u celinayaa. Mahad waxaan u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hoggaanka mar 3 haddana igu simay. Waxaana ka baryayaa inuu hoggaanka sidii 2 jarba hore uu igu xifdiyey inuu igu waday inaan nin noqdo ama qof noqdo ama siyaasi noqdo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa iyo gobolkiisa si cadaalad ah iyo sinaan ummadda kibista iyo hoggaanka uu qaybiyo. Madax fara badan oo adduunka iyo waddanka ayaa u sugaayeen doorashadan maanta ka dhacaysay bartamaha Gaarisa. Ayagana waxaan leeyahay caawa seexda meel kasta aad joogtiin, ducadiinni, xooggiinni, xoolihiinni. Dadka reer Gaaris waxay yidhaahdeen waxaan ku dooranaa ina ducaale waxqabadkiisa. Marka waxaan leenahay ajendarkii dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta hortaalay oo ahayd inuu waddankan hormariyo ayaa anagana hortaalla inaan waddooyinkii iyo madaariistii iyo tacliintii iyo caafimaadkii iyo nabadgelyadii aan 10 sano oo shaqaynaynay ummadda Soomaaliyeed degan degmadan bartamaha Gaarisa inaan hor sii wadno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanayso ama ay fiirinayso oo ayagana kursigan kursi muhiim u ahaa egi loo fiiriyo siyaasiga waddanka Kenya, waxaan leeyahay insha allahu kursigiina dib ay usoo ceshateen. Haddana waxay sugayaa inaan baarlamaanka aan tagno aan meesha ka sii wadno. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.